بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تقيمها قدر انت حشمة دمودان ميركا ستوكتان يهول كستود هايسان بوحان دلان نهيكو سودو وادا برنامج كي عودك هوينكا وادك داواتان تلفيشة كقرن كتمرية دا سومالي لان داوضي البرنامج كي عودك هوينكا دور كان أحو النقن دونا باق نبضيد اي دريان هوينكا قرن كتمرية دا سومالي لان باقا سيوي ادريان دقال كعيل أفوين كالسعودة اي لبدا بيلود اسكو هايستان haddaba waxaanu ku soo qaadan doonaa haweenka kala duwan ee ku sugan caasimada Hargeysa. Waxaanu ku soo qaadan doonaa haday tahay dhinaca xisbiyada haweenka ku jira, haday tahay dhinaca wasiirada, haday tahay dhinaca saxaafada oo iyaguna qaybtoodi ka qaadan doona haweenka ku jira, sidoo kale haweenka ku sugan suuqyada gobolnimo iyo waaxeen oo iyaguna suuqa ka ganacsada, sidoo kalena waxaanu ku soo qaadan doonaa ururada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan. Haddaba daawadayaal barnaamijka ayay iyaga oo dhameystiran intaanu sheegnayba ay baaq nabadeed diri doonaan haduu Allaah awooda loo ogolaado, oo aad daawan doontaan kala daawan doontaan barnaamijka codka haweenka iyo TV-ga qaranka, iyadoo halkaasi ku sugan yihiin culimada iyo dhammaan ergooyinka kala duwan ee u socota baaqa nabadda. daawadayaal barnaamijka haddaba iyagoo dumarka kala duwan ee qaranka Soomaaliland ay ka hadlayaan waa kuwan ay ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa qolada soo saaraya socodmuna oo ah soo saaraha barnaamijka codka haweenka. Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij wax ku ool ah oo marar badanna aanu anaguna ka muuqanay si wanaagsanna runtii loo soo daayo. Barnaamijkan maanta waxaanu aad nagu casuunteen inaanu runtii baaq nabadeed aanu runtii soo saaro, oo haddaanu bahda haweenka nahay ee Soomaaliland bahdayadaasi aanu soo saaro baaq ah nabadda Soomaaliland. Nabaddu saynu wada ognahay horta markay taariikhda dib u eegto waxaanu ku soo caanamaalay waxa weeyaan waa nabad. Taariikhdeena dib u eegno waxaanu ku soo caanamaalay waa nabad. Nabadka maanta aynu ku naaloonayno ee aynu joogno ee aynu maanta runtii aynu ku deganahayna qof kaliya ma soo saarin. Nabadda cid kaliya kamay hawlgalin. Waxa ka hawlgalay Soomaaliland oo dhan, rag iyo dumar ayaa ka hawlgalay. Caruur iyo ciroole cid kasta waa laga qayb galay nabadda. Nabadgelyada aynu maanta ku fadhino ee aynu runtii salka ku hayno, cid kastaaba way ka qayb gashay. Dhowr iyo labaatankaa sannadood ay soo socotay nabaddeennu iyo nabadgelyadeennuba waxaa laalay wixii naga xumaada. Marka ila binaadan baynu intaa waa la isqabanaya waa la iska horimanaya, waxaa laalay wixii naga qaldama, mahay naga xumaada laakiin naga qaldama, innagaa dhexdeena ka hagaajisana, innagaa dhexdeena dib usugu noqona, innagaa dhexdeena ka farsamaysana, innagaa soo saara markaa nabad waarta ayaa lagu heshiiya. Maanta Soomaaliland waxay ahayd leedahay markaad qofka tiraa raasamaal, shayga raasamaal la yidhaahdo, waa qof shaqaystay oo soo shaqaystay oo wax dhigtay raasamaalkii, waa xoolo u meel dhigtay soo shaqaystay baa la yidhaahdaa raasamaalka. Raasamaal Soomaaliland waxay soo shaqaysatay meel dhigatay kelmadda raasamaal. Maanta Soomaaliland waxay soo shaqaysatay hal meel dhigatay, waa nabadgelyo. Nabadgelyo cid kastaaba ay taageertay, cid kastaana ay salka u dhigtay ayaa maanta inoo raasamaala. Maanta waxaanu leenahay waxa taagan hawlo maanta dhexmaray ama shaqaaqooyin dhexmaray beelo walaala ah oo ku dhexmaray Soomaaliland, halkaasoo ay tahay ceelif weyn. Waxaan anigu shukri ahaan maanta dadka u sheegaya oo walaalahay u sheegaya oo dadka halkaa maanta isugu yimi maaragtay maanta walaalaha halkaa jooga ku dhexdhexaadinaya aanu sheegaya walaalahayna aanu sheegaya inaanu leenahay anigu shukri ahaan iyo haween ahaanba inaanu leenahay nabadgelyada cid kastaaba way u baahan tahay. Cid aan nabadgelyo bini'aadam iyo xayawaan cid aan u baahnayn ma jirto. Inaynu ilaashanana waa loo baahan yahay. Maanta nabadaasi halkaa lagu gaaraya ha noqoto nabad taariikhiya oo taariikhda inoo gasha, oo maanta la yidhaahdo ceelif weyn taariikhda waxay ku gashay beriga nabadii halkaa laga waday ee laysugu tegay ayaa maanta sal u ah nabadeeda ceelif weyn.
مدة كدب والله دب الله يا قالوا من العصدة وحول بدب الله يا قالوا من العصدة تاريخ بنا كتبته وقت كستبر تاريخ دنو ويس حستاي وقت جا وقت جا رجيت شوقي يدت كي شوقي يد إذا الله لي عدي كقريب شيء بتاريخ ده حسيسة الحمد لله هني أما إذا الله لي عدي كهذا شيء بتاريخ ده حسيسة ما أنت وين نو تاعن تهاي ما مال تاريخ ده سمين عيو وما مال تاريخ وين سمين لان سمين سنيسو وحنو بهنا هي هلك على داعي لسوا أفشره وسيو أف مارتة إن لسوا أفشره أو أي نقطة أفشر كيد ميد وارا أي نقطة أفشر كيد أي نقطة ميد خنتي وارا أو أي نبتقليه الواحد سليه أي نقطة نقطة هذه شرارة دبعتو يك أدكتي واحد كود عن دتك دمر كي كود قاري كود عن أنت بدون دت قاري كود عن واحد كود عن هواينك واحد كود عن عروته وايلك يو عدك استوى مركها دجن وصل كوه استوى جناع سها هاتو وإذا دتك وحقوها يستوى مركها سك كوه هي وده بيكود عدا عروتي إيه مكمل عام ده أنا ما تجان ديس كلنا ما تجان امتحان أنا لقى ما قادين حتى هذي لقى قادم يالك على لقى قادو دق هالكودي دق الكودي لقى ما قادين مركها وحمل أنا هاي نبضو هو يدا ما تا فردا علمي هذا شن شركة ما تك سوقات مقالوا إنك كلك سوقات راك سوقات هركيتك سوقات بس عانوا تك سوقات كسوقات ما تعرقا ببر ما كسوقات بربر كقان هو يو إنك مقالوا إنك شوقي إن الله ليه أنت كذا دير كنا سوا ما لنا مركز أكتو علمي هو شن شركة أي عرر أي العام دبلو آمن أي وصار هو حيا سوى علمي هي أنا تاين لجس حرقان بواقع كي من أي هو يدنا نأكو نبضون تاي أمني ديو كوسن تاي إنه هاي صاب حصار دكتور أو صار نقد يسوع عفنا تقبلنا بتكليه تاوي أنت هو يدنا أي رنتي أي إل أي إيجي سا أي من العسان سواتها عروتي إني يدمر كني يدت كني ووينا با هالكامر كذا إيوه كلي آدي آد ما هكلي وسامي تقال كاس سأد وسامي حنولانا باقن وان كنا غنغنينا وكنا غنغنينا وكنا غنغنينا إن باق عسي ونقضه باق وحكتره وترنا ما تضو وترى هؤلاء كي عروتي يدت كوايل كأوترى وهكا وحكا صوب بحير بتقليه كصوب حداي نقطة مدوارته أنت عربي يلا بدي دم بيس قنينا غير هذا وانت والس قمانية والس كهري منية بناء دم بينونا تا قلادات بين تادعي حدنا المسامح كريم إلهي بين البربر صعدة أفريا لا تنك صعدهم تونت فور أورس إلهي وحين نقول البربر صعدة وحويان إنه إنه جدا بدافع وطريق هذا السنة إنه جهانوني إلهي وحن كرتشيني إنه طريق هذا السنة إلهي إنه جهانوني إلهي وحن كرتشيني يا إن هلك نبض كسوة بحدا عين غطان نبض وارتا إلهي وحن كرتشيني إنه إنه غطان متسلك الوجود جو أو أي أتهايون متهستريا لكن متصعطة يمتفي لأيج يمستقبل عاني نقولين بالله الكريم أبن الرحمن الرحيم أدي أبو مهسن تنتي في قرنك أنا بسم الله تقاضي برنامج كعود كهوينك وحمرك هراء سلام هو عمرنا يا هوينك ريسو مالنا ندم كل حسب هذا قرنك بشرة كوت هجريا شا كور بهوين تا هو شقيستين والمعلم كده كهولم تبدي يدل بهوينك ريسو مالنا أيام مرك هراء سلام هو عمرنا يا وحن هلكن دوني لان كتيرو باق نبضيد وكو صابصن قبل كسناك دقمد عيلة فوين دقال كاسو رنهانتي نغو بيري ورور يأدو فربضن وآد دقال آن لو باهنين ومارك تدل كين يدد كين نبو وروري ولا عبدو كو بيري دي ما شادة دادك عيلة فوين كل من آيا ما نوال بيسو نغنغن آيا أنغو آد يأدو بدكي رايسن وكوحيم دقال كعيلة فوين كسعودة إلهي نكبري إنه إنتهى نجاي كذا وحن خبرين باقنا بدينا تشيديو دكان كرير ألف وين إن قلدي سكود لي ساعة خبر لمان ورناهان تيدد إهلا أو لا لا ويسو أبتيا وين اللي ينتيا وأبتيا هلكيا ودد إسر بدن وداجة إن مر علو عن ألف وين تغير رناهان تيدد آد وحسقوا هو آدي آد إهل بدن وا وأنا نعرف ملك إهل بدنه ودو برودان جوغي هالكا هاول شقان كغبانيان كسو برطي ايا وحان اوچيدين ايا والالاتيهين ادسكي كين حكتا مجرتو ادنك ايا مبال كو وضنول ادنك ايا وضنشي ادنك ايا اينا نيا ابتقية غاريا ايدي مران ايدا سوكيه المهيقو كو ايه مران ايا لاان تسيدي غو عاري ولاشي اصيقادو
hadii layga adkaadiyo hadaan rais tayda mar haday aqalkayga mar la yoohin u tabal maxaa istafiid taas oo meedan ayaa ka dhacaysa oo hadii laga adkaadiyo hadaan rais tayda xaqnaad ku weeysa wax xaqnaad ku weeysa marka waxaan leeyahay walaalayaal dagaalka joojiya dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dadka ergeyda ah maanta idii meel reer Soomaaliland idii soo gurmaday ee culimo iyo caaqil iyo sheekh iyo shariif iyo dowlad iyo shicib iyo cid kasta leh ergada ka qaata ergadaasi maanta idinka ayaa idin hoos fadhida nabadiina halka u fadhiyaan dantoodu waxay soo beediyeen halka nabad ka dhaliyaan waxaan u dileenay walaal duco iyo karaamo ka qaata ergada maanta idin timi erga Soomaaliland ugu culus oo cilifinta dagaalka soconaya timi gacantaana habaar bay ku sidan gacantaana ducay ku sidan insha Allah noqdo ku ducada ka qaata oo ha noqonina ku habaar ka qaata ilaahay noo xal ka bareenay inuu dagaalka joojiyo bagooda burcad isku mariyo dadka walaala tiraaye iyo ciil weeyaan inankaagi yaabtigaayo istilaya ilmahaagi iyo maxaa la yiraahdo odaygaagi isku horimi dumarkaana tiraaye badan ay ku haysaa run ahaantii hadii qof la nin u dhinto hooyo dhashay hadii odageeda la dilo iyo hadii dadkeeda la dilo iyo hadii walaalkeed la dilay hadii abtigeed la dilay dumarku way weeyaan dumarka degmada ciirafayn waxaan u jeedinayaa inay nabad ka qayb qaataan waayo ragga dagaalamay iyaga dhalay gurigeedu ka qaadanaya quriga inankeedu ba qaadanayo odageedu ba qaadanayo abtigeed ba qaadanaya dumarku si caray wala dilayaan ba waxba u dilayaan inaad idinku dumar hadaa tihiin dagaalka aad ragga hooyo googorada xidhaaydan ku odhoyaan tirtirsiine inaad u sheegtaan inay dad walaalayaan waxay ku dhimanayaan aakhiriye adduun seeg bay tahay oo aanu ilaahayna ka dhaafay nafaha aad jaraysay walaalahaaya in adduunkan ay ciil kugu tahay oo aydan meel kale tegeyn idinkoo istilay berina haddana meel wada imanaysaan dagaal kastoo socdaana nabad unbuu kusoo dhamaadaa waxaa la arki doontaa iyadoo wixii hore la daadiyey loo leeyahay inta dambe aynu badbaadin marka adiga kaagu unbaa maqan wax walo dhacaana marbay gabagaboobaan marka dumarka waxaan u jeedinayaa reer Cilifayn labada dhinac ay kasoo kala jeedaan labada bahood ee halkaa isku dilaya inay nabadda ka qayb qaataan baan aad iyo aad iyo aad ugu ama ugu bogaadinayaa waxaan leeyahay walaalaha reer Ciil walaalaha Cilifayno waxyihii jirkeygii iyo wadnahaygii baa tiin weynahaan idinku dhaarinay dagaalka joojiya dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho baa qayb ergeedaba qaata walaasha asay hasaarin wiilkaagana ha ku waayin waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa dadka ehelka ah ay ku jirta colaadda maxay ahayd colaadda muddada soo jiitamaysay eelaf weyn oo aan halkan baaq nabadeed uga diraynoo leeyahay waxaa tihiin wiil iyo walaalkii wiil iyo abtigii inan iyo abtigeed ehel iswada jaara oo jiiraan dhaba abaa tihiin waxaan ilaahay idinka baryaynaa in ilaahay idinka dulqaado dhibta soo noqnoqotay ee idinku gaarka ah aan cidina idinla lahayn waxaan ilaahay ka baryaynaa inaad maaragtay heshiisaan idinkana waxaa idinku dardaaraynaa oonu mar hore iyo mar dambeba idinku dardaaraynaa anagoo ah haweenka Soomaaliland ka mid ah gaar ahaana garabka haweenka xisbiga kulmiye inaad maaragtay heshiisaan oo iyadoo maanta gurmad adag idin yimi aan maaragtay gogosha aydaan ka kicin ee gogosha idinkoo mid ah aad maanta garbaha isqabsataan oo colaad inaan wiil baa ku dhintay wiilna kuma dhasho colaadda maaragtay jiitanka ah ee sokeeye ilaahay idinka dulqaado waxaan idin leeyahay oon mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celcelinaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliland khaasatan dumarka kulmiye inay nabadgelyadu wanaagsan tahay waayo dowladdu jari mayso haddii aynu hoosta qodxo ka samayno beeluhuna waxay ku wanaagsan yihiin asarba heshiisba beeluhu ku wanaagsan yihiin beeluhu waxay ku wanaagsan inay garbaha isqabsadaan waayo sida caruur badan ka dhawaajinayso waxbarashadii oo raga ayaa ka xumaanaysa ubadka hooyadii dhakhaatiirna heli mayso caafimaadna heli mayso waayo meel colaadi ka jirto horumarga samayn mayso wadankuna ama dalkuna ama dowladduna ku dhiiran mayso waayo inta la xalinayo ayaa waqti badan inaga lumaya markaan waxaan leeyahay dadka ehelka dhabta ah ee wiil iyo abtigiya Soomaaliland garabkeeda koowaada inay colaadda inaga soo afjaraan oo maanta maaragtay dadka tirada badan ee u yimi ay colaadda soo afjaraan oo garab noqdaan ehela oo dalka dhinacyadoo ka soo gala oo qaybta roolka ay ku leeyihiin ka qaata dalka gudihiisa oo horumarinta qaybta ay leeyihiin ka qaata haddii kale horumarkan uu ka habsaamaya waxaan leeyahay ilaahay hayna waafajiyo xaqa ilaahay xaqa haynagu sugo ilaahay idinkana xaqa haydu ku sugo colaadda dhexdeeda ilaahay idinka qaado waa idiin soo ducaynaynaa
abaarihi mar hadii Alle inaga jabiyay waxa weeyaan colaadana Ilaahay inaga jabiyo waliba gacanta aad ku haysaane gacantana aad soo jartaan oo soo af jartaan colaada reegtay magacaygu waa Najax Cabdullaahi Xasan waxaan ka socdaa xisbiga wadani waxaan u socdaa barnaamijka haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ku hadlayo magaca jamhuuriyadda Soomaaliland haweenkeeda waxaan halkan baaq nabadeed uga direynaa colaada ka dhacday Ciilafweyn annagoo ah dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hooyooyinka ama haweenka ka midka ah oo aan jeclaysanaynin inay colaadaasi sii socoto oo doonaya inay soo afkoodo insha Allah bismillaahi kariim dhowr jeer hore la isku dayay maanta waa markii ay Soomaaliland haldoorkeedii culimadeedii madax dhaqameedkeedii iyo waxgaradkeedii iyo qaranka mas'uuliyiintii qarankuba u kaceen marka waxaanu leenay hadaan nahay haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenay ka tanaasul colaadaas iska daaya Ilaahay ka baqa qaata nabada meesha de dadka islaamka ah colaadu waa ku xuntahay inay nabada qaadan waayaan in ay ku wadaan ama la sii fal galaan dibka iyo xasilooni darada had iyo jeeraale caruur baa meeshii barakacday waa arkayseen shalay toole ama daraad ba caruurtii la wareysanayay waxbarashadii baan ku hadnay bay yiraahdeen wadan wan oo kasta ama Soomaa ama burcaha noqoto ama berberaha noqoto ama ceer gaababa ha noqoto caruurtaas waxay yiraahdeen waxbarashadii naga tagtay dub noogu soo noqon mayso ka faa'iideysta baanu idin leenay islaamka iyo ummada idin yimi qaata nabada labadiina dhinacba Ilaahay u noqda dadku hadaanay sabrin oo Alla xasuusto dhibtii ama cidda la dilay dee ma qaadanay ma yeelayaan ama islaamnimaba ma aha markaas ummaha dad islaama waxaan ku baaqaynaa oo aan baaq nabadeed oo qayladhaana u diraynaa in halka hooyo ku dhibaataysantay caruur ku dhibaataysantahay war Ilaahay ka baqabaanu idin leenay ragga weeye waxaanu la hadlaynaa haweenku ma dagaalamaan laakiin saameyn bay ku leeyihiin oo waa kuwa hooyo ku dhiigbaxaysa cidlo ku jirta ku joogta colaadii kolbarina u qaxaysa waa inan iyo inanteed dadkan islaynaya dad walow kastaaba way ka yimaadaan laakiin idinkaydu ku hadhaa baasho waxaanu idin leenahay Ilaahay ka baqa oo colaadaas soo afjara maanta ha u noqoto cashar ama tusaale oo intii u dambeysay waxaan kala halka kaga faa'iideysanayaa kelmad Najax ahaan aan u leeyahay anigu oo u dirayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne minan bari minan galbeed adaa u madaxweyne ah colaadaasi halka ay ka soo noqoto ama ay ka dhawtoole dibka dhinacyada diida ta sharciga hala waafajiyo hala mariyo baan leen anigu awrsan ciga amurs dhobale kana socda xisbiga u cid cadaaladda iyo daryeelka ahna murashax u taagan golaha wakiilada ayaa maanta waxaan halkan u imid inaan ka hadlo barnaamijka codka haweenka oo aanu dirno baaq nabadeed halka beelaha isku leenaya ee walaalaha ah ee muddo badan isleenayay ee maanta culimadii iyo dawladdii iyo indhargaradkii intuba ay u baxeen ayaa waxaan doonaynaa anaguna inaanu ereyadeeda aanu ka niraana halkan horta wax weeyaan dagaal wiil baa ku dhintaa wiil kuma dhasho nabad la'aanna waxba ma soconayaan caruuraha dib u dhac ayaa ku imanaya waxba ma baranayaan dumarka baroor iyo hoog iyo ba iyo dhimasho ayaa ku badanaysa weliba dumarku waa ku ugu nugul ilaa waxaan ka rajaynaynaa dagaalkaas sokeeye ee labada beelada walaalihiin naga joogsado waxaanu idinku leenahay walaal joojiya dagaalka wax weeyaan diinta ayaa lagu sheegay oo tiri al abni wal iimaan yacni wax weeyaan abniga lagu horreysiiyey salaadii iyo ducadii marka waxa weeyaan dadka waxa ka dhaxeeya daaqa waxa ka dhaxeeya biyaha haddii nabad la waayo la wada cabbi maayo walaalaha iyaga ceelaf weyn ku nool waxaanu leenahay nabad darrada idinku soo noqnoqotay ha idinka dhammaato u dhaga nuglaada culimaadiinka ducada qaata anaguna waanu idin soo ducaynaynaa Ilaahay
بقي نبر على إسكو مريه واحد يندد ولا على أو هذا الشيء أو إسكو مران أو أن ملك اللي تجين باخلو حنودريا علماء هالكا يا أقوياء هالكا توجا يا دولة ده وحنا لا هاي سامالو حتى هذا ملل كركي سلام الله يا وحويان تقال كنوي نقصان نق نقضي إن أتكون قردان أو أتابتان أيان إلهي كبرينا إن هالكا أي تهاي دبتو إلهي نريدن كرب قالوا أيان إلهي كبرينا een haweenaha ku nool ee deegaanka xeelif weyn waxa lahayay ee haweeno ee nabadaynoodana nabad baynu ku dhaqanayna nabad baynu ku dhisanayna nabad baynu carurta ku haysanayna raga kala ee kala qabojiya mid waliba gurigaaga nimba ka sii tagaya oo qori qaadanaya qabojinta qabojin karta ilaahayna kugu garab galo dawladana mid baan lahayay waxaan ilaahay ka rajaynayaa golaha xukuumadu in ay hubkan iska yaala meelahan ee kolba la isla soo beelo ay isku soo qaadanayaan in hubka control adag la saaro oo la ilaaliyo hubka waa tii beelaha laga xireeyay wixii hubaysta way inaga ciidanka ka dhignay intii hubka haysatay hubaysana deecadu badan baa inuu leenahay oo corner iska wala inaga la dagaalamayaa hal lageeyo furinta hore ee Soomaaliland magacaygu waa Xaliim Xaaj Cabdi Nuur anigu gudoomiye qaranka ururka NAW heer qaran halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee dirud ku dhaxmartay degmada Ceelif Weyn waxaan la walaalayaal waxaan diiso direyna walaaladiin baarnahay baaq nabadeed culada inaga daaya maanta waxay diimid maanta salaadintii wadanka culumadii ugu waaweynaa salaadintii madaxweynihii madaxweyne xigeenkii siyaasiyiintii dhamaan wixii xisbidayay ee haldoorkii wadanka Soomaaliya oo dhan bay diin soo baxay maanta walaalayaal waxaan dileenahay culada naga soo afjara nabada qaata in hadii irgada hadiidina irgada lama diido maanta waxaan aad iyo aad ku codsanaynaa naga hooyooyinka waan danqanaynaa haweenka Soomaaliland hadaan nahay hooyooyin baanu nahay waxaan aad iyo aad uga danqanaynaa caruurta halka ku dhibaateysan hooyooyinka halka ku dhibaateysan hooyinka goblamay ee dhalinyarada ku dhamaatay hablaha gambada loo saaray haweenka dhane wada agoomoobay iyo caruurtooda waxaan aad iyo aad ku codsanaynaa culada naga soo deesaan waxaan aad iyo aad uga qiirooday oo aad ii taabatay oo maanta iga hadlisay oo aad iyo aad igu qiira ah inaan yar oo aad yar oo caruur oo 10 jir dad isu badan tahay oo halka ka soo muusanaabay oo inayoo farbadan mid baa laakiin aad ii taabtay oo aad uga danqaday oo idii caruuri qeyrkii asaagayaan waxba baranayaan anaguna xumo baranayno waa runtiisa wallahi kelmadaas waa kelmad aad u qiira badan ilmaha yar bayna wada dhamaantii wada caqli dhaama ilmaha yar hal maqlo caruurta yar hal loo mustaqbalkooda hal loo tuno dagaalka hal inaga daayo dhiiga cilada ku daadanay uguma baahnin maanta dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dhamaan weyn gumcays qabsanaa inteen hadhawaynu gurmana walaalaya caruurteen iyo nimadeen inteen jir soo koriyay ee bari ahaa mustaqbalkii wadanka ayaa halka ku dhamaaday waxaanu aad iyo aad ka codsanaynaa labada beelood ee walaalaha ah inaad dirta iyo culada inaga soo afjirtaan aad inaga soo afjirtaan walaalayaal oo aad inaga soo gabagabeysaan walaalayaal ergada maanta maqashaan oo maanta inoo qabsantaan anagoo idinla baroona tiirayada idinla qabna oo dhibaato idinla qabna hal meel kasta qofka Soomaalka Soomaaliland meel uu joogo dhibta ceelifay wada taabatay way haysataa walaalayaal ciwaada inaga soo afjara walaalayaal inaga soo afjara dhibaatada caruurteen iyo haweenkeen hooyinkeen goblamay ee marada loo xiray walaalayaan u danqanno walaalinteena hadhay gumaca hays qabsato aad iyo aad waxaan idin ka mahadcelinayaa walaalayaal sadu soo dhaweeyseen uqaashii salaadiintii culimaadiinkii madaxweynihii dhamaan waxaan dileenaa aad iyo aad mahadsantihiin waxaan leeyahay Khatar Cumar Xasan oo ka shaqeeyay ururada bulshada gaar ahaan nagaad iyo biifiyo iyo ururada bulshada ee ka hawlgala wadanka Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka waxaan ahay dalada haweenka ee nagaad waan idin mahadcelinayaa TV-ga qaranka inaad maanta ugu soo booqateen xafiiskayaga ee codka haweenka ee baaq nabadeed ee labada beelood ee reer Soomaaliland walaalaha Ceelif Weyn aan runtii aad iyo aad baan uga xunahay hadaan nahay haweenka reer Soomaaliland ee gaar ahaan kuwa nabada jecel ee nabada ka shaqeeya ururada bulshada aad iyo aad bay noo damqaysaa dhibaatada halka ka dhacday waxaan u direynaa labada beelood ee walaalaha ah inanka yaabtidiya inantii habaryarteeda inankii hooyadiya ee aan sinaba ku kala maarmin inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka ee ergada ballaaran ee reer Soomaaliland ee kala duwan ee culimaadiin la aqoon yahay la wadaadaa leh haween leh dumar leh ee dawladdii leh maanta halka isugu tagay in ay maqlaan oo halka ku dambiyaan xoolaada ka socotay dhowrka sanadood halka haddaan anagu nahay haweenka reer Soomaaliland dhibaatadan runtii waxay noo taabanaysaa si gaar ah sababtoo ah waxaan nahay hooyo
waxaan noqonna habaryartii ededii ayeyadii labada dhinacba aad bay u taabanayaan haweenka sababtoo dhibaatadu waxay ku soo dhacaysaa hooyada marka anaga si gaar ah taanahay hooyooyinkii reer Soomaaliland amba dumarkii reer Soomaaliland si gaar ah inoo damqaysa waxaan u leenahay dhiigga saan horta laba xaram marka horeba ka walaalkaagina waa ka sii xaaraansan yahay ka deegaankaaguna uu ka sii xaaraansan yahay marka intaas oo dhan oo aan diinta islaamka ogolayn oo aan islaamnimadii ogolayn oo ilaahay ogolayn oo nabiga ogolayn oo muslimka ogolayn in aad joojin weydaan waxa weeyaan xaaraam waanaanu idiin ducaynaynaa ilaah raxmaankana waxaanu idinka baryaynaa inaanu cid dambe inagaga dhiman intii hore dhimatana ilaahay u naxariisto in dambana aanay inagaga dhiman labadii walaalood ee hore u ahaan jiray isdhex yaalay halka qof isku ahaan inuu ilaahay idinkana idinku soo celiyo dadkaas oo gurmeedeenay inay iyagoo faraxsan oo aad iyo aad u niyad wanaagsan insha Allah ilaahay idinka soo celiyaan leenahay waxaan idin leeyahay caruurta yaryar ee wax baranaysa caruurta yaryar ee walaalaha wada dhalatay caruurta yaryar ee wada ciyaaraysa iyo ehelka dhinac walba iska ah in aydan mar dambe dab kala dhaxdhigin waxa la yeelo waxaad ka faa'iideysaan meesha ta cadaab iyo naar waxaan ahayna kama faa'iideysaan qaran dumisbaad ka faa'iideysaan xadaabaad ka helaysaan calool xumaad ka helaysaan intaaba wanaag ku bedela marka waxaanu idin leenahay oonu aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku boorinaynaa oonu idin soo jeedinana haddaanu nahay haweenkii reer Soomaaliland inay hooyo kasta iyo inan kasta ay ka qayb qaadato sidii nabadda looga dhigi lahaa nabad waarta anigoo ku hadlayaa afka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee weeja waxaanu baaq nabadeed u direynaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhixmarayso ciilif weyn waxaan leeyahay kama go'daan Soomaaliland ku yar iyo ku weyntoona qof inuu dagaal inagaga dhinto waliba sokeeye inagama go'aan leh waxaan u direynaa baaq nabadeed waxaanu leenahay walaalaatiin inan iyo abtigii baatiin inan iyo aabihii baatiin ha istilina oo idinku haysa sahayanina ee nabada raac baan u leenahay dadka walwal badan baa ku abuureysaan waayo nabad baynu haysanaa buuxdo meel laba maanta Soomaaliland loogama baqanayo nabad la'aan marka haddii meelo inaga ka mid halkeen shisheeyaheena ka eegineyn iyo cadawgeena inaga dhexdeena aynu is eegna waa mid ayaan dara ah waxa loo baahan yahay in gudaheena la eego dad kalena baqbaanu dareeyo waxaanu aad ula hadlayaa qoloyinka miidiyaha waliba miidiyaha inta badan TV-yada waa laga hadlaa jornaalada waa laga hadlaa laakiin qoloyinka social media waxaan leeyahay hamoodin qofowna inaad nabad helayso hadii aad dagaal buunbuuniso balaayo hurido lama kiciyo sida culimadu sheegaane waxaanu leenahay nabada ha lagu dadaalo balaayayaan la hurinin nabadu cid kasta waa u dan maaha cid wax laga bareeyo la oranayo qofkaas ay u dantay iyo qofkaas ay dani ugu jirtaa nabadu waa inoo wada dan waxaanu is leenahay walaalayaal istaayo inaan iyo abtigii istaaya kama godan dalka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan ugu dhowahay barnaamijka munaaya daadihi sidee ah barnaamijka codka haweenka because waa barnaamijna khuseeya waa barnaamijna aad ugu faraxno waa barnaamij marka la soo daayo aadan u daawado sababtoo ah aad buu ii qanciyay maadaama aad tahay gabadh aad iyo aad wallahi haweenku ciilkii ay qabeen barnaanka u soo saartay aadna ugu heelan aad baad u mahadsantahay anaguna garabkaagan istaagana insha allah waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oon u dirayo ummadeeda walaalaha ah ee isku ehelka ah ee meel wada degan ee ilaahay meel kaliya ku wada abuuray ee isdagaalaya aniga oo ku hadlaya afkii fanaaniinta dhammaan fanaaniinta dhammaan afkooda aniga oo ku hadlaya waxaan leeyahay walaalayaal agtiinaanu taagannahay waan idin garab taagannahay waxa tihiin dadkayagii waxa tihiin dad maanta naga go'ama tiidin ka dhintaa waa kaayagii waxa aan leehay walaalayaal dad walaala abaa tiin dad wada dhashay baa tiin dad dhal iyo dhasheedaa tiin oo abti iyo isku amxay ay tooyeen walaalaheeda dabadeeta waxaan doonayaa inaad istaysaan ood aqbashaan ergada idinla joogteen nabadeed ee doonaysa inay idinkala qayb gasho nabadgelyada inaad aqbashaan kun jeer baa laydin dhaariyo walaale ilaahay ka baqadhaartu waydin qabanaysa maalinta aakhiro qiyaamaha waad ku gubanaysaan haddaydaan iminka ka soo noqon iminka ka staqfurulaysta walaalaatiin walaalayaal istaaya ilaahay idamkii waxaanu ilaahay idinka baryaynaa in ilaahay bogiina burcad isku mariyo ilaahay idamkiisa ilaahay idamkiisa marka walaalayaal ilaahay baan idinku dhaariyo ilaahay baan idinku dhaariyo baaqaa nabadda ee ummadda aqbala oo istaaya oo istaaya ilaahay bogiina burcad isku mariyo ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta Soomaaliland gaar ahaan bahda haweenka waxaan halkan baaq uga diraynaa nabadeed walaalahayga ku diriraya
degmada Cilafween iyagoo ah walaalo wada dhaqan wada degan oo aan cid u dhaxeysa aanay jirin waxaanu baaq ugu direynaa sida ay ergooyinka ka tagay gobol walow Soomaaliland kamida ay u tageen ay u rabaan inay nabadooda iyo walaaltinimadooda ay halka ka wadaan oo ay joojiyaan dagaalka inay aqbalaan oo ay horumarka higsadaan dagaal hore loo yiri wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho ee anagu waanu la dareemayna haweenka halkaas jooga waa haweenku dareen gaar ah ay xambaarsan yihiin waa hooyadii waa walaashi waa gabadhiisi waa abti waa habaryar ee waana ninkii ku qabay iyo kii maxaan idhaahdaa walaalka ahaa weeye maanta waxa islaynaya awlaadoodi abti adeerba u yihiin waan jecelan lahayn inaannu ka qayb qaadano waan jecelan lahayn in aanu la dareenno haweenkaasi anagoo maantaba la dareensan dhibaatada haysata laakiin se taasi nooma ay suurtagelin waxaanu rajaynaynaa inaannu mar uun aanu halkaasi tagno oo aanu kala qayb qaadano dumarkaasi dhibaatada haysa iyo degmadaasi Cilafween rag iyo dumarba waxaan ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa mar koobaad iyo labaad iyo saddexaadba walaalo dagaalka nabadda dhaanta nabad baa naasna nuuga leh nabad baa lagu dhaqmaa nabad baa horumar lagu gaaraa nabad baa dadka walaalaha ay isjecel ay horumar ku gaaraan waxaan leeyahay baaqaasi la idin soo diray ee meel oo Soomaaliland kamida laga soo diray waxaan idin leeyahay aqbala dagaalka joojiya qoriga dhiga oo qalinka qaata oo walaaltinimadiina iyo jacaylkiina iyo maxaan dhahdaayay horumarkiina ka taliya ayaan dhamaantiin bay idin leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baad u mahadsantahay Muray Ibrahim dhaqtar sidaad noogu soo dhaweysay barnaamijka codka haweenka waxaan la dareenahay haweenweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaantood meel kasto joogan gaar ahaan anaga iyo walaashay iyo hablay iga horeeyay kuwa iga dambeeyay warbaahinta ka tirsan dhamaantiiba waxaan ka wada tiraayaysanahay oo nu ka murugaysanahay dhibta taala deegaanka Cilafween darar weyne iyo waliba deegaanada ku hareereysan ee dhibaatada colaadu ka taagan tahay baaq baan u direynaa waxaan leenahay waxa tihiin dad walaala ah waxa tihiin wiil iyo abtigi waxa tihiin inan iyo habararkii iyo in abtidi iyo habar wadaagi waxa tihiin dad Soomaaliland dariina oo wax badani ay ka dhaxeeyaan oo walaaltinimo ah oo wanaaga oo deegaana sidoo kale waxay nahay ummad islaam ah oo maadaama ay ummad muslimaan nahayna diinteena islaamku waxay naga xaraantinimaysa dhiga bini'aadamka ama qofka kale ee walaalkii ah inuu qofku u dhibaato u geysto maadaama ay ummad muslimaan nahay aad iyo aad baan ugu diin la tiraayaysanahay dhibka halkaas idin ka soo gaadhay dagaalka wax leeyahay wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho marka dhamaantii waxaan idin leenahay haweenweynaha deegaanada aan soo sheegay ku dhaqan ragga waxaan wax garadka iyo dhamaan dadka halkaas jooga marka aragtid say uga tiraayaysay in maxay dhibaatada qof walba ma jecla dhibaatada halkaas ka taagan waxa idin yimi ergooyin farabadan oo ka tirsan qaybihii dhaqanka xukuumadii jamhuuriyadda Soomaaliland sheekhyadii ama culimadii jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba cid kasta oo erga oo idin timaada waxaan jecelay inaad aqbashaan waxaan jecelay inaad gogosha soo fadhiisataan waxaan jecelay inaad idin gartiina naqsataan wax idin ka dhaxeeyana ma jiraan wax idin ka dhaxeeya inta aan soo sheegay ee wax isu ahaanshiya muslimnimadeena iyo diinteena islaamka aynu soo noqonay diinteena diinteena waxay naga xaraantinimaysa dhiigga islaamka qof walaalkaaya dhiiggiisa iyo maalkiisaba waa kaa xaaraan iyo inaan dhayalsanin baan leeyahay dhammaantiinba insha allah waanu idin soo ducaynaynaa waxaanu rajaynaynaa inay nabad ay noqoto Cilafween darar weyne iyo deegaanada ku hareereysan dhibaatada colaadu leedahayna waad aragteen insha allah ilaahay deegaan nabada oo barwaaqa oo nimca ah dhammaantiinba ayaan idin soo rajaynaynaa inuu ilaahay ka dhigo dawad yar waxaanu ku sugannahay suuqa gobonimo oo aanu iyagana dhex mikrofoonka la dhex qaadnay hooyooyinka ku sugan ee suuqaasi ka ganacsada nolol maalmeedkoodana ka soo saarta hadaba iyaguna waxaan weydiin doonaa baaq nabadeed ay u dirayaan beelaha walaalaha ay isku haysta Cilafween hooyo ku soo dhawow marka hore magacaaga adigoo sheegi doona Aanab Cilmi Cabdi waxaan ahay hooyooyinka ku ganacsanaya suuqa gobonimo marka waxaan leeyahay baaq aan u dirayo anigoo u dhashay Soomaaliland dadka ku dagaalamaya Soomaaliland halka ay wadanka bari ilaa inta ma Soomaaliland inta Hargeysa inta ilaa Barcaynta ka shaqeysa waxaan leeyahay waxa wadankiina burburinaya qaranimadiina wuxuu dhimaaya saxmadiina baabeenaya cid walba inaga hor joogsanaya cidii ina
قابل لهيد يعدي وحين نكرن لهيد بأس أحمد حمد عيدنك أو وذي كلي يدم وذا دري أو ماري كلي يكسو وذا دعي أو إسكرنا أيو إسو أبترنا أي آد إي آد بادو قلدنتين آد إي آد بادو قلدنتين سلا بقول كي بس عشان مركا آد بانو وقحنا هاي وآد بانو قمرقونا هبين يمالي وانو كفكرنا وحن نقصنا دولة الصومال لان يدت كابا إن وان حل نبتقلي اللجارة أن آد وفرحنا تهدان وينو وحبيراتين ويا لا مترو ساس أيام قصنا يا هد يعني دي شيء يا إن وان تلا دميو أو ضيال يو ما نكن ما الدولة دبي سفي عنو دميا بندوننا إن آد وان لوجا جارنا دوننا هدي لهي رادو مركا وحن نقصنا هنا oo aanu weydiisanayna in ay damiyaan xabada in ay gacmaha qabsadaan in ay dad iyo duuyaba israacaan in ay dalkooda u hanuunsanaadaan in ay dadkooda nabal ka dhaliyaan in ay cadawga aanay noo soo deynin in aanay hareeraha la naga soo galin waayo nin aqalkiisa gubay aqal kale in aqalkiisa nin gubay aqal kale miyuu gubi kara waxa weeyaan in ay hoos u noqdaan iyaga isku hooyaa oo isku aaba oo meel ka wada yimi in ay isku qaldamaan waa shay xaraana in laga faa'iideysto in waxay naga dileen saxmadii waxay naga xumeeyeen dhaqankii waxay naga wayna baabinayaan ma doonayna xal baan doonaynaa nabadgelyo aanu doonaynaa in xal laga gaaraan walaalayaal dadnimadu waa qaali dalkuna waa qaali walaalaynu nahay dad walaalaha islaam aynu nahay adawga halka kaaga soo maalin walba qoriga maalin walba qariga ku haystaa wuu ku farxayaa waxaad samaynaysaa wuu ku farxayaa nabadgelyaha ku dadaal oo calankaaga soo dhis oo dadkaaga soo dhis oo walaalahaaga soo dhis oo inankaagiiyo ina ka dhimanaya waa walaalkaa kala dhimanayana waa inadeerkaa ka dhimanaya waa aabbaha midna kaama faa'iid mid waliba salaad iyo sadqu bixinayaa haye dadka idin joogana iseeye ee walaalihiina halkaa kasoo lugeeyey iseeye oo dowladda iseeye calankeenna iseeye oo dadnimadeenna iseeye bismillaah halkan waxaan baad nabadeed uga dirayaa dadka walaalaha ee ku dagaalamaya ceel afweyn walaalayaal ilaahay dartii wax ka weyni ma jirta ilaahay dartii isku nabadgeliya wax la waxaad kala haysataan ma jirto dhal iyo dhasheed baa tihiin ilaahay dartii hadaa isku nabadgeli weynaan darbil aadan isku nabadgelinna ilaahay dartii haddaan nahay dumarka gobonnimo waxaan idin diranaa baaq nabadeed salaam madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi hambalyaan u dirayaa waxaa kaloon salaamayaa ummadda nebi maxamed ee muslimiintu meelay joogtaba in ilaahay kaalmeeyo waxaana la hadlayaa walaalaha iyaga beelaha iyaga islaynaya ee walaalaha ayaa iyaguna walaalaha ah ee dhibaatada dhexdooda mar walba ka abuuraya maalinta istilaan ma cashayno mana cuntayno ilaahay baa nagu og ma gabaano mana ladno waxaanu ka xunahay dadkayaga istilaya ee wada dhashay ee meel wada jooga ee isku wadana ee isku dhala ee isku adeera ee isku abtiya waxa weeye waxaan idin leeyahay dhibaato wayntiina soo marteed ogeydeen hawlwaatii noo soo dhammaatay way nagii qaadan waynay tii umushayna ka tagnay kii dhaawacnaana ka tagnay kii dhashayna ka tagnay waxaan idiin sheegayaa dhibaatadaa wadaan inaad dib uga noqotaan oo noqotaan dad jira oo wax wada qabsada waxna istara walaalana ah tolna ah inaad ahaataan annaga dani nooguma jirto oo mar kasta murugadiinaanu ku jirnaa nin walaalkii dil walaalahood istilayaan waxba nabad u tari mayso waxa weeyaan caadigiinii ku noqda wixii dhibaato idinkala gaadhay iska ilooba wixii horeba waynu ilowneed ogeydeen dee wax loogyagna soomara waynaga iska ilowna sida uu ilooba wixii iska disheen ilooba wixii idin dhex yaalla ilooba waxaad yeesheen wax jira aynu noqonno markaad idinku wax noqotaan annaguna waxbaanunaa marka laakiin labadiinnaa beelood istilaysaan wuxuun baa naga maqan wax weyn baa naga maqan oo dhibaataana haysato oo waanu fikirnaayo waayaha iyagaa cirkaaba tago xitaa waxaanu haynaanu iyaanu halkaa kaga tagnaa maalinta istijaanba waxaan idiin dirayaa baaq baan idiin jeedinayaa nabadgelyada inaad ilaashataan inaan cadowgu idinku farxin dhibaatada in badan bayna soo eegaysa nabadgelyadeenna in baa soo eegaysa dhibaatana dagaalna ma tawadinin oo weytiina soo maro ma tawadinin oo waa kii waxyoogayna soo mareen nabadgelyo isa siiya dad walaalaa noqdo dad wada jira noqdo dad cadowgu ku farxo oo wax jira a noqda noqda wada caba wada cuna wada rarta iskaalmeeya wada dhista wada dhaqda waxaan idiin sheegay nabadgelyada ilaashada idinka idan idiintahay annaga idan noo tahay walaalayaal nabadgelyadiinna dib u soo ceshada wixii daantaana dabayle ha qaado wixii dooxaana daadku ha qaado ilaahay waxaan idiin baryayaa oon idiin weydiinayaa sagaalka iyo sagaashanka magac leh inuu dhowbogiinna burcad isku mariyo inuu ilaahay dad jira idinka dhigo in ilaahay walaala idinka dhigo inaad heshiis ahaataan
الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد دتكم ولا لا استيلي سومالن كترسنين كدحرين كنحرين كديدينين كخمانه وحن باق نبدهد ودرينا ان الهي درتي اسكو دافان او دباته اي ديق دادن ان اي جوجيان او الهي درتي كو جوجيان او بلايد اي وحن دح سوتا اسكا قبطان شيطان كن الهي او كفريسيو ايانو كرجينا الهي درتي مركا وحن ارنا ولا لا يا الهي درتي اسدافا وحن هايغنا شيطان كا اسكا نارا وفكر دنتينا وتجي وتعدي سبي هيد كين نولانا ده إلى هاي بقدرة إيه لك اللي بقصده أو باقر نبضات وما ديني صار شفتي إيه سو مالنا ما ده حلا إيه معمول لا شعب لا إن هاد مقشان أو أدمارتنا إيه ديسان أو سعفيسان أو إلا وذا بن رجين إن إلى هاي هاي إنك اللي بقصية أو إلى هاي بيا قبوا هاي دكاش شو بده حدينا ولا على ولا على استجعل إلى هاي دكاش دقا إلى هاي مارتنا ما إنك قبته ما أنت شيطان كأني صار ده حجلاي مركها ولا على الروح من شعلة إن سعفيسان استيسان إسك مارتنا بلايدا إسك سارتان باق مقشان علماء مقشان علماء الدين كمال ول بی دیگه یمی دینه چو دیباته ده چو چی سعیانو نیوگو باق نبا دید بانو لیدرنا و مدعیالفوین کد دگرلا میسه ولالها اس ده شی باق نبا دید بانو لیدرنا ایله هی درتی مرکه اینه دیباته ده چو چی آن نگان آن مقلان هوی ادیگه نسانه سوق شرا سوق حس بگس کس عناصا مرکه او حیسو و عیسو نحدي نمداد که کن حیا دیباته ده هنگ دعوان اینه تیفیگ عرض کو عیسو حکل اسکده ilaa idirti markaa inaad dibta ku joojisan baan u jecelo rajaynayna ilaahay haynaga aqbalo aamiin maartana culimada iyo dadka in soo dadka wax ni soo moodayna ixtiraam oo ilaahay hayni soo hadeeyay hayni soo diyaal waxad soo daawateen suuqa gobnimo haweenki ku sugnaa oo iyagu ka warameeyay ama farin ka dirayay dagaalka ceel afweyn ka socday labada beelood ee walaalihi isku haystaan iyagoo u dirayay baaq nabadeed haatan waxaan ku sugannahay suuqa waaheen een haweenweynaha ku sugan ee ka ganacsada een iyagoo nu garab taaganahay haweenka xiraaruurka qaybta xiraaruurka ee bal waxaan wareysan doonaa qaybtan xiraaruurka oo iyaguna baaqaan nabadeed diri doona sidoo kale suuqa qaybaha kala duwan ee suuqa waaheena waan ku soo qaadan doonaa haduu Allaah wada loo golaado iyagana dhexmarin doono mikrofoon bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo diraya beesha isleenaysa ee walaalaha Ilaahay waxaan uga barayaa inuu kala dhexdhigo naxariis Ilaahay inuu kala dhexdhigo dadka walaalaha waxba isku ma haystaan inay isnabad geliyaan oo walaalaha heshiiyaan ayaan Ilaahay uga barayaa Ilaahay waxaan uga barayaa inuu tuso xaqa waxba isku ma haystaan dad walaalaha way dhigooda qubaya way Ilaahay naxariista ku soo rogaa oo isnabad geliyaan oo nabad gelyada ilaaliyaan oo waxa weeyaan inay dadka u tagay meesha wax ka maqlaan odayaasha uqaasha madaxweynaha guurtida wax walba inay ka maqlaan weeyaan Ilaahay waxaan uga barayaa inuu nabadgeliyo taama dhexdhigo waxaan salaamayaa مسلمين تميل كسو اي جوقتو marka labaad waxaan u nahay xiraharuudha ganacsatooyinka ku dhaqan ee iibiya cuntada wadaniga waxaan salaamayaa oo kale irgida ku hawlan walaalahayaga qaaliga islaynaaya waxaan ku salaamayaa 6666 kaayadood ee quraanka cadadkiisa marka labaad marka saddexaad waxaan leeyahay walaalahayaga islaynaaya masax dahabeenki maalintina waa ajalada hortaala nin garabkiisu banaaye waxba iska ma celiyo waxaan kaloo aan leeyahay walaalayaalow waa idin eegaynaa 24 saacadood nin walaalkiina cabi waxba ma goosto waxna ma qabsado waxaan idin leeyahay ilaahay haydu ku sharaabiyo walaalayaashayada qaaliga ah ee habeen iyo maalin idin taagan inaa heshiisaan oo wax isu qabataan oo walaalo noqotaan oo wiil iyo abtigii baa tihiine ergadayada qaadataan waxa weeyaan walaalo isnecbi way xabaala badiyaan oo xoolo yareeyaan waxba ma kala haysataan Allaha idinku anfaco ergada idin dul joogta annana waanu idin ducayna xaqa Allaha idin garansiiyo wixii xaggaayaal iyo wixii xaggaayaal Allaha inaga dhex qaado walaalaha ayaa la heshiisiiyo walaalaha ayaa la heshiisiiyo waanu ka xunahay ma seexano ma gamaano waan jirkaana xanuunaya waxaanu doonaynaa walaalaha inay istaayaan culimada uqaasha madaxda inay u qabsoomaan ay dadka wax ka dhagaystaan ay iska daayaan dagaalka
dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaanu leenahay dagaalka joojiya waxaanu leenahay damqada nin abtigii dilay wanaag ma leh nin dilay inankiisii wanaag ma leh waxaanu doonaynaa inay istaysaan meel lagu dhintay wanaag ma yaallo meel lagu dhintay sokeeya ma joogo uur cun iyo umulado xadaaya heshiiyaanu idin leenahay dadkiina u qabsooma dalkiina eega dadkiina eega adow kalaa idinka baahan maanta intaa isreebaysaan somalilan wiil laga dilo uma baahna somalilan uma baahna cadhiidis uma baahno cadaadis uma baahno waxaanu doonaynaa inay istaysaanraxiim anigu waxaan ahay dadkii wax ka iibsanayay xeraarudha waan la kulmay un xaaladan inaan ka qayb galana waan jeclaystay aad iyo aad baan uga xunnahay aad baa jidhku noo xanuunayaa habeen iyo dharaar murugo ma seexanno waxaanu doonaynaa arrinkaasi inuu naga dhammaado haddii ilaahay aad taqaanaan muddada shahaadanaya aad tihiin oo islaamnimadu meel uun idinkaga jirto waa inaad joojisaan dagaalka waxalla waxa kala haysataan ma jirto laba wada dhashay baad tihiin laba walaalo a baad tihiin waxaa waxaan bilaabay dhammaadkaba aan lahayn waanu fajacsannay annagu haddaanu nahay dadkii kale reer somalilan waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaal inaad dagaalkaa naga joojisaan dagaalkaasi idinka idinkuma dhacayo annagana wuu nagu dhacayaa jidhkaana xanuunaya ka dhintaa wuu naga dhintay ka dhaawacmaa wuu naga dhaawacmay ka dhacmaa wuu naga dhacmay walaalayaal ilaahay haddaad taqaanaan oo ummaddii rasuulka aad tihiin waxaanu idinka codsanaynaa culimo iyo cuqaad dadkaa idin yimi indheergarad iyo aqoonyahan inaad taladooda qaadataan inaad dagaalkaa joojisaan inaad walaalayaal dadka maqashaan inay qabsoontaan ayaanu idinka baryaynaa walaalayaal ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada joojiya walaalayaal dagaalkaa maxaa kala haysataan wax yaroo basiiruu dagaalkaasi ka bilaabmay imikana halku marayo waa idinkaa arkaaya waxalla wax hadhay ma jiro raggii waa dhammaaday dunyadii waa dhammaatay dumarkii murug ay ku nool yihiin walaalayaal ilaahay haddaad taqaanaan dagaalkaa naga joojiya oo culimmada maqla oo cuqaasha maqla oo indheer garadka maqla oo ayo aqoonyahanka maqla oo naga daaya dagaalkaasi wuu ina wada haystaa idinka uun idinma haystee naga daaya walaal saa murug u nagu hayaa dagaalkaasi calool xumuu nagu hayaa walaal dagaalkaasi habeenkii kama seexanno cuntadii weyn oo dhadhami weyde walaalayaal dagaalkaa naga joojiya haddaa ilaahay taqaanaa saasaanu idinka baryayna bismillaahi raxmaan raxiim dhammaanta dadka islaamka oo dhan baan salaamay meel kastay ku nool yihiin waxaan ku iraadaayey waxaan ka xumahayna dagaal ka dhacaya eelo ceelad weyn oo dadka walaalaha ah sida ugu dhaqsaha badan biidmeekan horta ilahay noo kala qaboojiyo ta kale xigta waxaan ku raaya dadka walaalaheena ha loo gurmado hana istaayaan dhiig naga daato ma baahnin dhiig waxaan ku raaday waxaan u baahan dad inoo soo dhasha oo inoo soo koreen u baahannahay soomaalida horeyba u baabaaday iminkana biidmaha kirim sida ugu dhaqsa culimiya waxaan kuri madax iyo aqiibabay wax kagabi ha tagaan hana waxaan ku raaday nabadda sida ugu dhaqsaha badan ha loo joojo biidmaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu annagoo ah weynweynaha reer somalilan gaar ahaan suuqa waaheen waxaan halkan baaq nabadeed uga diranaa walaalahayaga isku leenaya cilaaf weyn oonu leenahay walaalo ilaahiina ka cabsadoo dagaalka joojiya walaal dagaalka wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho waxaan idinka codsanaynaa anagoo walaalihiina inaad dagaalka walaalo joojisaan ood ilaahay ka cabsataan ood isku noqotaan biidnillaahi mawla anaguna waan idiin soo ducaynaa insha allah biidnillahhalka waxaan ka salaamayaa ummadda somalilan ee doqonnimo iyo caqli darro ilaahay isu geeyey ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo iyo naxariis degdegaan ilaahay ka baryaya ilaahay waxaan ka baryayaa boggiina burcadaysu mariyo ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo dhexdiinna oo walaalnimo in ilaahay dhexdiinna ka dilaaciyo rabbiga weyn ee waaxidkaa waxsan baan ilaahay weydiisanayaa waar miyaydaan waxba garanayn waar miyaydaan casharadii hore xasuusanayn waar miyaydaan fikirayn waar maxaatiin waar ilaahay ka baqda oo ashahaata oo ummaddii nebi maxamed noqda waar dhiiggiina khasaare ku daadanaya een aakhirana jirin adduunkana jirin annaguna shallaato iyo ciid aanu ku noollahay ee carabka iyagu ku daalay alle ilaahow kala qabooji alle ilaahow kala qabooji waar bal isku noqda oo ilaahiina ka baqda dhiigga aan aakhirana jirin adduunkana jirin ka joogsada waar hareerihiinna eega adduunka waxaa ka taagan eega wixii idin soo maray eega ilaahay xaggiisa raxmadda islaamka haydinku soo dejiyo ilaahay walaalo xaqa ha idinka dhigo waar ilaahayna ka baqdo istaaye waar ilaahayna ka baqdo aakhira u noqdo waar raggiina qaranbaxaya ka fikir hataa lahay dumarka dahablaha
إلهي وحن بر يعين لبلان لبلان بيرودة ولا لا إيه وحبك الله هاي السنة إلهي وحن بر يعين وكل قبوتشيو إلهي حقي سك كل قبوتشيو يا قلب وناك إلهي كرسيو حق إلهي نكرسيو والتن ما لين إلهي كرسيو يعني إلهي كبر يعينا ولا ما لا يرقوش أو ما السنة إلهي وأي أقبلان أي مقلان وحا لقول هذا يا وحدة أنتوا ده إلى هاي تصور كبرين أنا جا أحدد وينها كسر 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 هذا جنا يسوقة وحن باق نبضات ودريا دق ما ذعي لف وين يا مجال الدر وطول الدر وينه ولي جاي كم أنا فكرين كم سياحنا وكم سوا توسين لبعض غير بستلية والله بره وأنا استلي كرين والله بره وأنا أولاد الأحمر كرين وأين أنا يأبتيجي وحان إذن كعصانيا وفضلاً وفضلاً إذن كعصانيا إنا دكتان علادة إنا قوغش النبطة دكتان إنا إرقضة ياشان إنا إلهي كعبستان إنا ولالا نقطان إنا هبر لمن باتي هنا سيدي إني كسر نقطان بان إذن كعصانيا نود عينا إنا نبطة بيلود إيا ولالها إيا إسهايستا إنو إلهي بقوضة برعد سمريو إلهي إنا وحدي بعد حتى الله وكاقاضو أيا نود عينا إنا إله رب جاو صف كراسي إله جاو رب جاو ولماذا أنا ولماذا أتكتئب وسبعين سوى عي جلنتنا إله رب جاو وركود وانا أحسن يالا إله ويجونا يسيالا وادت كيجي وحب ما كله هايستان ولود عينينا حلق وحكات ليس فر حسن علي أو كم إذا حفيز هذا صرفك وهم أدرى يا تذكرنا ولا الله إسلام كسلام الله إسكدرو السلام عليكم سلام تاسوا وحمد ريا ولا الله هيك تذكر إسلام كردن وحن هذا نودر يا ولا الله هيك سومال لان تذكر سومال لان تذكر قرن ماذا تعال وحن لا يا هاي ها علف وين علم ماذا إيدين تمد يا مسؤولين تا إيدين تمد ماذا حوين كحجان كإيدين دقي إيدين يمد تذكر إسلام كإيدين الله الله يردن ولا على أودك النقلاده ولا واحدين تد ولا على تدس لي تد كتد كودن سكح سكحجة أنا قلنا وحنا هاي تد كيني إذن لم تكع أدين عوال باها أنا قادين عوال باها وهذا ولا على وإلما بتي وهب رودك وهبرير وأد وأدر ولا لله من كل دارية ونا قال لي ذي سدو يك إذا كقرطان با ولا على كتشوتشي وحد قوة ده وذين أنت هسنا وحنا كسر جبين النابر رامج كي عد كهوان كود كدا ونيسين تلفيشن كقرن كتشمرية ده سومالي لان wad soo daawateen haweenka kala duwan siday u soo kala dirayeen baaqan nabada intaas ayaan ku soo gunaanadi doonaa barnaamijka waa habayntii soo diyaarintii waliba soo jeedintii anigu ah Amle Ibrahim dhaqtar dhinaca kamarada waxa si weyn iiga caawiyay oo aan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokeysa Marwan Sulub iyo Cabdi Safwan waxaan ku